الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. دمان حمناها قدقة دور شوين كبونتلان دمان قدومي ياشا حزبية سياسة بونتلان قدومي كوحيقان ندا حقايا ياشا إيو مدحدة إسراكيشة كالدوان إعكاسو عدا حزبية سياسة بونتلان يدمان هاروذان ندا قدقة دور شوين كا يبعض صحافة وإنو هل كان جوغنو وإن سلام الناس سلامة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام ما أنت هل كان كلن كنن وحنا صحافة ضوية رني إن شركة قدر دور شوين كبنتلان إيو حزبية سياسة بنتلان أي ولا هاين أو ما أنت أي كبل نصناين جوان كي كسر بحي إيو أوت كم كي كسر بحي إن أنا لو ذاقنو برشة غير بنتلان جوان كاسوح ويهاي سيدا الله سبحانه وتعالى جودهان وحلو مدلين يهاي أما شغلة جود جلجس ويا أي تهاي قبشة دور شو ينكي مدحتوية ذا يقولها وكيلة ذا دولة بنتلان أو هري أي نقص وقف سومن دور شو دي يقول ياش ديجان كا دجمو ينكي هذا أنا أي نقص مدلنا نهاي دور شو دي يقولها وكيلة ذا يوم مدحتوية ذا أو دوان أنا نصوص صار نك جودهان جدول كي دور شو ذا وكم مديسن شغوين كالقبان أيوه إلا مالين تدور شدا دور شدا كهر سيدا جدول كم وقتا ما أتكاركتين وحاجر شغوين مهمة وهي وهر إسا شغادة وعي قلنتو وهي كوحكتو شغادة ديوان قلنتا سي أي فرصة وهلان مواطنين تا ريربون تلان وآن فرصة وهلين ديوان قلنتي هوري سي أي عضيان أما أي حقيقيان حقو ذا مواطنين أهين الدورتان ماذا حدود مستقبلك انت اكدب وحانو هل كان ما انت اجوغنا او شركة انك اسوا بحضي انا ان كل واغنو بلابد در شغدي وعي قلنتا وما انت او لغا بلاب ويحي كدن بيوه وقود ديگا اي حزبية سياسة دو اسكاشن دونا اي هاي اذا هباه وذاك تلا اي كشغين تيري ارماه وعي قلنتا انو هل كان كدو واغن سير رسمية انو او ذجيرة انا انو بلاب نيس شغدي وعي قلنتا ارنت اللا بادو حوي انا نمدينو oo ku dhawaaqno taariikhda ay bilaabanayso oo la bilaabayo furista ama dib u furista diiwaan gelinta cod bixiyayaasha waxaanu isla garanay 16ka bisha December ama bisha 12aad ee soo socotay inuu ku soo aadan oo 12 kadib inuu bilaaban doonta inay noqoto maalinta aynu dah furayno ama aynu bilaabanayso dib u furista waxa la yiraahdo diiwaan gelinti waxaan rabnaa halkan inaannu bulshada kala socodsiino ama fariin dhameystiran aan u gudbino in loo diyaar garoobo shaqooyinkaas aanu ku dhawaaqnay oo si wada jir ah aanu halkan uga dhawaaqayno loo diyaar garoobo cid kasta oo aan awl fursad u helinin in ay u diyaar garoobdo sidii ay fursadaas uga faa'iideysan lahayd oo maalinta 16ka bisha December ay noo bilaabanayso furitaanka diiwaangelintii cod bixiyaha qof kasta oo aan fursad u helinin oo reer Puntland oo muwaadin ah oo sharciigu xaq u siinayo inuu noqdo cod bixiye waxaan rabnaa fariintayada maanta halkan inay gaadho in ay xilligaas noo bilaabmayso shaqadaas waxaan kaloo rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan golayaasha dawladda iyo hay'adaha baawadaagtaaba in gudiga lagala shaqeeyo sidii hawshiisa uu u gudan lahaa haday tahay arinta wacyigelinta iyo hadii ay tahay arinta diiwaangelinta inta markaan ka soo tago waxaan rabaa fariintayda ama codkayga iyo kelmadeeda inaan ku darsado laga soo bilaabo 27kii bishii 9aad ama September ilaa maanta aan joogno shaqooyin badan oo shaqooyinkiisa ayo gudigu hayay shaqooyinkaas waxa ugu horeeya diyaarinta qabyo qoraalkii shuruucdii aynu ku gali lahayn doorashada oo ay ugu horeeyso sharciga diiwaangelinta oo ay ku xigto sharcigii doorashada sharciga diiwaangelintu horey buu u jiray laakiin caqabadihi ka soo noqday dhinaca shaqada iyadoo aan ka anbaqaadayno ayaanu waxaanu sameynay meelihii u baahnaa wax ka bedelka inaanu u gudbino golayaasha dawladda si shaqadu si habsami ah ugu socoto sharciga doorashada horey uma uu jirin golaha wakiilada haday tahay haday madaxtooyada tahay waxaa inoo jiray oo gudigii hore ee ku meel gaarka mandate-kiisu ahaa doorashada golayaasha deegaanka inay qabtaan maadaama marka sharcigii qabashada ama nidaaminayay doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada uusan jirinin
waxa laga marmaan ama shaqooyinka muhiimka ee gudiga u yaala ay ahaayeen inay bilaabaan qabyo qoraalkii shuruucda lagu nidaaminayo labadaas doorasho waxa kale oo ku xigay oo gudiga u qabsomay een la tashigii uu la sameeynaayay hay'adaha bahwadaagta la oo runtii kala shaqeyn jiray gudiga ama heshiis is afgarad uu ka jiray iyo iskaashi inay kala shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta bulshada waxa sidoo kale uu gudigu soo saaray oo shaqo muhiim ahayd timeline-kii ama jadwalkii doorashada oo gudigu hore u baahiyay oo runtii dadweynaha iyo xisbiyada iyo guud ahaanba si officially gudigu u baahiyay warbaahintiisa gaarka ah marka iyadoo maanta aan ka anbaqaadayna dhammaan shaqooyinka la qabtay ayaanu halkan waxaan u joognaa si wada jira xisbiyada siyaasadda iyo gudiga doorashooyinku inay ugu dhawaaqaan si rasmiya shaqada inta dhiman oo ah activities-kii loogu baxayay gobollada kala duwan ee Puntland inaanu halka kaga dhawaaqno in si wada jira dadka reer Puntland aan u ogeysiino ay ugu diyaar garoobaan shaqada inay bilaabanayso waxaan rabnaa inaanu ka saarno shakiga ah xisbiyadii ayaa fikrada kala qaba xisbiyadii ayaan diyaar u ahayn doorashadii inay qabsoonto ama gudigii doorashadu shaqadiisi sibuu uga gaabinayaa waxaan rabnaa maanta halkaa inay ku soo afjaranto dadkuna ay u diyaar garoobaan sidii la isaga kaashan lahaa in la xaqiijiyo himiladaas aynu soo bilownay oo golihii deegaanka inoo qabsoontay inaynu inta ka dhiman aynu dhammaystirno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan rabaa inaan uga baxo xisbiyada siyaasadda ee maanta halkan jooga waxaanse ku soo khatimayaa inaan baaq halkan uga diro oo kelmadeeda aan ku soo gabagabeeyo xisbiyada siyaasadda ee weli aan halkan ka muuqan inay ku soo biiraan waan rajaynayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin rasuulihi waalihi wasaxbihi wasalam gudoomiyaha beg iyo commissionariska beg iyo gudoomiyaasha xisbiyada halkan jooga iyo mas-uuliyiinta kale ka socda xisbiyada iyo bahda saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaad la socoteen beryaha xisbiyada waxaa u socday shirar wiigii hadda asbuucii dhammaaday ayuu shirarkaasi socdeen waxaa lagaga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladahan taagtaagan oo hareeyay doorashooyinka runtii shirkaasi waxa uu soo gabagaboobay maalinta khamiista ahayd waxaana laysla qaatay in barnaamijka demoratisationka la socosiiyo oo hadda muddo badan taagnaa oo runtii shaqooyin dalka iyo dadka muhiim u ah oo ay ka mid tahay diiwaangelintu waxaad ogtihiin in shicibka la diiwaangeliyo codayaasha la diiwaangeliyo qiimaha ay u leedahay Puntland maanta waxaad ogtihiin 400,000 dad ah ayaa isdiiwaangeliyey runtii saluug badan baa dadku ay ka muujiyeen inaanay dadka Puntland intaa keliya in laga diiwaangeliya aanay mudnayn oo doorasho lagu galo taasi waxay keentay in dood laga galo in diiwaangelin la sameeyo runtiina xisbiyada iyo beg waa isku waafaqeen in diiwaangelinta la bilaabo oo diiwaangelinta bulshada maaragtay Puntland la diiwaangeliyo intii aan hore isu diiwaangelin diyaarna waa inay isdiiwaangeliso diiwaangelinta naftigeeda waxay u baahan tahay wacyigelin in dadka lagu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaaniin oo ay runtiina waa asad ayay Puntland yeelanayso tan kaleeto waxa weeye waxaad la socotaan in ururada fekerka keliya ay ku kala duwanaayeen wuxuu ahaa moodalka doorashada oo baa lagu kala duwanaaye dimuqraadiyaddu inay socoto laguma kala duwanin runtii in dimuqraadiyaddu socoto oo ay hore u socoto Puntland iyo Soomaaliba horumar bay u tahay waxaana anigu aaminsanahay oo haddaan hadda magacama gaar ahaanteeda u iraahdo waxay yidhaahdaan no or never maanta in dimuqraadiyadda Puntland ka hirgasho ama inaanan dib daba uga hirgelin waxaan leeyahay marka dadka mucaarad iyo mu'ayadba qof horta wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyadda waan rabnaa marka inaynu insha allah dimuqraadiyaddii aynu hore u sii wadno wixii afkaar lagu kala duwan yahay dhexdeeda lagu saxo insha allah biidnillaahi alkariim ayaan rajaynaynaa waana diyaar baan u nahay wixii saxitaan u baahan ama afkaar lagu kala duwan yahay in dhexdeeda lagu saxo laakiin ay dimuqraadiyaddu ay sida maanta meeshay soo gaartay aanay halkaa ku dhimane ay inoo dhammaystiranto ayaan rajaynayaa taas baanuna insha allah xisbiyadu ay isku waafaqeen in dimuqraadiyadda la socosiiyo feker lagu kala duwanaana maaha wixii cabashaa oo jira insha allah dhexdeedan ku saxeynaa haddii ilaahay waraali ka noqdo inta ayaan oranayaa
وأنا ذيك ما أن يا دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.